xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga u cid mudane maxamuud cali saleemaan ramaax oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada buurama ayaa si adag uga hadlay arrimo dhowr ah oo maanta dalka ka taagan, waxaana ugu horreyntii u tilmaamay in waxqabad la-aantu ay tahay waxa lagu xasuusto xukuumadda madaxweyne muuse biixi muddadii ay dalka ka talinaysay. Muddadan xukuumaddu inay waxqabatay ay sheeganayso yididiila xumo reer darro dadkii gashay xukuumadda ka gashay waxqabadkeedii. Runtii xukuumadda waxyaabihi looga baahnaa cusub waxay ahayd inay dardar geliso habsami u socodka adeega bulshada oo wasaaraduhu howlahooda ay runtii u madax bannaanaadaan. Ogeydeen sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey gobollada dalka oo dhan, hase yeeshee wixii ballanqaad la soo ballanqaaday, xukuumaddu soo ballanqaaday ilama iyo hadda tii ceerigaabo laga soo ballanqaaday, tii laascaanood, burco, berbera, dhammaan waa wada ogtihiin in lagu guuldaraystay ilama iyo haddana jawaab cad aanay ka bixinin. Ha ahaato ha ugu hooseeyo nin xidhan oo ay gobollada barigu codsanayeen in loo soo celiyo madax banaanidiisii, ilaa iyo iminkana ay taagan tahay arrinteedii. Taasi waxaa kuu cad inaan ummaddu qaybsanayn in ay xukuumaddu ka gaabisay oo fulintiyihii inay ka gaabisay inay qabato shaqadeedii iyo isku wadkii ummadda iyo horumarkii lagu tallaabsan lahaa, hadday tahay halka ugu sarreysa iyo hadday tahay ilaa degmada, ilaa tuulada. Waa la tabayaa meeday xukuumaddii baanu leenahay. Xukuumad maanta guul sheegan kartaa oo ka jirta dalkan maanta ma jirta baanu leenahay. Caddaymaheediina waanu haynaa. Wixii aanu u aragno kolba inay u habboon tahay waa run. Madaxweynu wuxuu yidhi waxqabadkii bay ka mid tahay inaanu isugu yeernay mucaaridka. Waa shaqo ay leedahay xukuumadda iyo fulintu waanaanu soo dhoweynaynaa. Ramaax ayaa sidoo kale xukuumadda ku canaantay qaabka loo qorsheeyey miisaaniyadda 2019 ee dhowaan golaha wakiiladu ansixiyeen. Waxaana uu yidhi calaalanaynaa xukuumaddan in aanay gobollada sida maanta gobolkan aan joogo oo kale awdal 2,000 oo dollar deyr ah oo deyr dabdamisa ayaa miisaaniyadda ugu jira. Runtii waa nasiib darro. Meeday lacagtii ummadda? Meeday qorshihii gobolku lahaa? Meekii qaranku lahaa? Qorshe ayaalay 5 sannadooda, maanta waxay ahayd markay ugu yaraato 3 milyan 4 milyan oo dollar, siduu madaxweynuhu inoo sheegay. Xabad bayna hadalkayga kuma jirto. Waxuu miisaaniyaddii hore laynoogu sheegay 30% waxaynu u qaadanaynaa horumarinta dalka ayaynu u qaadanaynaa. Meeday halkay ka muuqataa? Halkee ay galeen 9 milyan oo dollar sannadkii aynu soo dhaafnay? Miisaaniyaddii dalka way soo baxday. Wuxuu wasiir Sacad inoo sheegay inay dhimantay 90%, waa 3 milyan oo dollar. Iyaduna ma dhimanne, waa taa dekadda aan ka hadlayo iyo taa ribootka lagu kireeyey oo ay ahayd inay ku caddaato mar walba miisaaniyad. Ha inoo sheegaan hadday meel gaara ama cid gaara ay ku dhacdo, waa looga leeyahay miisaaniyadda dalka. Xisaab celinteedana waanu ka doonaynaa. Ummaddana xaqeeda iyo hantideeda iyo ilaalinteeda waanu tilmaamaynaa waxay xaq u leeyihiin. Xoghaye maxamuud cali saleemaan ramaax ayaa ugu dambeyntii jawaab adag ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland mudane maxamed kaahin. Waxaana uu tilmaamay waxa kalaan isagana halkan saaxiibkay wasiirka beeraha ale iyo wasiirka arrimaha gudaha labaduba ay yidhaahdeen mucaarid ma jiro. Waxaana arki weynay wax la mucaaradaba, waayo ummaddu waa isku wada mid, waa isku wada dareen. Minbari ilaa galbeed waxay eegayaan facaaishiina waddankii waanu qufulay, haddana xandaadi baanu keenay. Dee maaha af hogaamiye maaha. Ummadda rajay ku nooshahay. Ummaddu way gaari doontaa yoolkeeda. Hase yeeshee waxaan qabnaa inay ku guuldaraysatay xukuumadda kulmiye, inay ku guuldaraysatay hogaamintii Maxamed Bilibili magaalada Buurama.